maxkamadda gobolka awdalaya waxay maanta xukun kala duwan ku riday saddex eedaysanayaal oo lagu soo qabtay iyagoo qaad soo gelinayay gudaha magaalada Buurama waxaana mid ka mid ah eedaysanayaashaasi lagu xukumay saddex sano oo xadhiga halka labada kalena lagu xukumay min laba sano oo xadhiga sidoo kalena gaadiidkii ay wateen ayaa si rasmi ah loogu wareejiyay ciidamada booliska ee gobolka awdalaya magacyadoodu kala yihiin cayaala saciid khaliif iyo ibraahim saleeban cilmi iyo carab cabdilaahi madar kuwaas oo si wada jira loogu soo yadeeyey inay qaad ganacsiya soo gelinayeen magaalada Buurama iyagoo ciidanka booliisku ay ka soo qabteen qorayaawl marka maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha koowaad cayaala saciid khaliif waxay ku xukuntay saddex sano xadhiga isagii waa sargaal ka tirsan dowladda hoose oo ciidan muxuu ahaa qaatay gaadhi halkaa ka soo waaridayay dadkii qarankan iyo awaamirta dowladda ilaalin lahaa ee uu hoggaansami lahaa ay tahay ayuu faldembiga ku kacay marka maxkamaddu markay daraasaysay daawadiisa dhan walba ka joogsatay waxay ku xukuntay saddex sano oo xadhiga iyo gaadhigii laakuruusanka ee uu ku soo waariday xoo haqaadka ku soo qaaday waxay xukuntay inuu la wareego ciidanka booliiska ee gobolka awdal ayaa gaadhigaasna maxkamaddu xukuntay inuu la wareego ay ku wareejisay markaas waxayna cuskatay maxkamaddu xukunkeeda qodobada 184 185 186 iyo 186 xeerka kastamada Soomaaliland oo lala akhriyo qodobka 185 xeerka ee qaabta guud eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad waa Ibraahim Saleeban iyo Carab Cabdilaahi kuwaasna waxay ku xukuntay midkiiba laba sano oo xadhiga sidoo kalena ku xigeenka xeer ilaaliyaha ahna xeer ilaaliyaha gobolka awdal ayaa isaguna sheegay inuu ku qancay xukunka uu riday gudoomiyaha maxkamaddu maxamed maanta xukunka waad maqlayseen halkan waxa yaala gaadhigii lagu soo qaaday jaadka uu ku soo qaaday eedaysanayaa ay maxkamaddu xukumeysay saa daraaddeed anagu xukunka maanta maxkamaddu xukuntay waan ku qaracsanahay waan soo dhaweynaynaa